faafahina dheerada ayaa ka soo baxaya dil galabta kooxaha hubeysan ay deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose u geysteen allaha u naxariistay hibe qaasim oo ka mid ahayd ardayda maanta ku baastay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12-aad dilkan ayaa loo adeegsaday toorey waxaana la sheegay in kooxda burcadda ay dhoonta ka geliyeen allaha u naxariistay gabadhaasi toorey maamulaha dugsiga sare iftiin qaybtiisa ceelasha oo ay dhiganaysay gabadhan saaciid xasan yuusuf ayaa shabeella u sheegay in sababta kooxdaasi gabadha ay u dileen ay tahay inay doonayeen inay ka qaataan taleefankeeda balse waxaa la sheegay in markii ay dileen kadib ay isaga tageen taleefankii ay u dileenna aadamaashantihiin nio gabadhan ilaah unaxariista waxaa layidhahdaa horta magaceeda hibe qaasim aa ladhahayay schoolka eastern technology sanadkaana ahayd dhowr sana iskuolkaan joogtay wax baranaysay agoonna waa ahayd dayar waa ka dhasheen agoona ahayd gabadha marka sanadkaana qalijibisay saakay waxay aragtay muxuu ahaa natiijada xataa way aragtay saakay galabtan waxaana loo soo sheegay in mobile laga dhacay oo muxuu ahaa ii sheeg smaaro maas mobile looga dhacay saasta wari loo geliyay weliba xataa mobeelka xataa laga tegay marka aada uma naqaano asanaga sababta loo dilay gabadhaas laakin waa dhimantay mobeelkiina xataa lama qaadan waa gartay intay ka dhacday ceelasha biyaha ka xaggee iyo ceelashay ka dhacday gabadhan xaafadda taagan liibaad ay degan tahay dabcan xaafadada lay ka dhacday aada uma xaqiijin kara xaafadda laakiin dhacdadaasaan ogaa inay dhacday waa tahay gabadhu waa imise sana jir marka gabadha ilmaha aa 18-19 jir waa sidee idinku soo gaartay marka xogta ah dilka loo geystay xogteeda waxaa nagu soo gaartay dal telefonana la soo diray gabadhaas masaacida waa haadi muxuu ahaa dhibaata dhacday uma taqaanaa sidaas haata isoo gaarsiiyey samarkiiba waa meelaan fadhin iskoolkan markaa soo xir galatay ahayd markii isbitaalkaan tagnay ku cararnay waalidkan la kulanay amiirkan soo xaqiijinay waalidkan is aragnay waa u tacsiyeynay marka biriyaa la yidhi waa la aasaa haddii alidma loo ballansan yahay saasaan marka ku ogaanaa qaabka dilku u dhacay waa faahfaahin miga sii kartaa in dhaawac miyii noqotay mise isla goobtay ku dhimad walahi dhaawaceeda arrintaas aada uma faahfaahin kara laakiin intaan ka ogaan ka maqlay in la yidhi mobeel laga dhaca la yidhi oo mobeelkana xataan laga qaadanin toorey dhuurta laga geliyey dhaawaceed istaal loo qaaday istaalkay ku dhimatay intaasaan ognaa dhaawaca ku yaalla ma la baaray marka inta toorey ku dhacday ma la xaqiijin karaa maya ma xaqiijin karno mana arintaas aada uma baarin laakiin waxaa la sheegay dhuurta in toorey looga dhuftay waalidiinta dareenkooda maxaa nagala wadaagi kartaa maadaama gabadha dhimatay oo la dilay waa taqaanaa dad ka dhinteen oo weliba si emergency oo la filaynin oo dad hadda soo kacay ah asaa waxa la qiyaasi kara malaha waa dad ooydaayo iyo dad iska murugaysan iyo oo inaan arka lakin waa qof imaan badan aheeda xoogaan problem weyn ma muujinaynin waa iska imaankeeda iska adkaa laakiin wiil la dhashay ooydaayeen xoogaa dhibaatay ka muuqatay dadka meesha joogay istaalka isugu imaadan kolley murugaa muuqa dad ka muuqatay taasi waa taqaanaa weliba qof dhalinyaraa oo hadda saas oo soo baxay marka dareenkaabu waa taqaan taasi waa iska culustaa xanuun badan ay leedahay waxaa inagu horanta ugu dambeyntii dadaalkeeda waxbarasho gabadha dhimatay allah u naxariistay inagu horan ilaahay jannadaas iyo gabadhaas qof aada u akhlaaq badan ahayd xishood badan oon hadlin oo afgaaban dibkeeda oo yaraa dabcan waxbarashada ma ku fiicnayd laakiin wax aada u muuqday qof aada qofaan waxay hadal badan ahayd oo muxuu dadaasho danteeda taqaano ka adag mas-uuladeeda iskuulka imaato waqti fiican baxdo macalimiin isma qabsan jirin waa nin qof aada ma u qiim badan ahayd ilaha unaxariistay ilaha unaxariistay wax faahfaahina ma laga hayaa kooxda dishay iyo in gacanta lagu soo dhigay in kale maya wax faahfaahin lagama hayo cid loo qabtay ilaa haddeeta malaha faahfaahina lagama hayo cid loo qahayo malaha ilaa hadda aniga hadda ma arka arrintaas in la gaafiyey cid la gaafiyey ma arka laakiin waalidka suurtagal waa inay gaafiyeen mana xaqiijin kara hadda sidoo kale waxaa xusid mudan in gabadha iskuulka ay dhiganaysay qaybtiisa koowaad uu kaalinta koowaad u galay khaalid cabdulaahi maxamuud kaasoo noqday ardayga galay kaalinta koowaad imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka cabdisattaar xaaji cali tv-ga shabelle shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha